فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن نقصد البرامج كانت حناها علامتها ووين قيامها هدبا هل كي نود المسدين كسب لونه يأتوشي ما تجبين كسب الرميني حديث كلا أي هدبا وحو شيقيا إن مركا إن نبي عيسى يتدكى مسلمين تأي الرحساني إن مركا قد كي إلهي أشيق وكوير هلكا كلا إيا مرتي بوت دوري سينا إن مدعا ذبا ذن إن كتشري دونان هير مركا أي قار دونان إن مركا هلكا كتشران أنت منتدو كل إيراتو إن مركا لحلمتي أما أدو حولان نيفو أدنتي مدحيسة إنا هلان إنا أكتو ذا كلاقا لسانانتو إنو نافكا أدنتي مدحيسة إنو كلاقا لسانانتو إنو بقلتي نارو الدهبة إنو كلاقا لسانانتو إنو تاسو كتسلسة معناها الرندة معنى نافكا حولاها مدحيسة واح لقعونا كمجد لكينا دانا معناها لك سيقو كاتشونيان وقول لباتي سانيان نافكا حولاها أدنتي مدحيسة إنا هلان أيا كلاقا لسان بقول دينار ذهب ايا marka dambe inta iyagu islaahlaan aya arnayaan ya inta si tabarruqada u baxo ya soo eegaya bal adunyada waxa ka socda iyo dunida hadda sida ay tahay macnaheedu madama iyagu gudka ku jireen ya bal inta istiro soo eegaya ay iswaydiinayaan markaas kooda ugu fiican aya istaagi oo oran aniga aya marka arinta si volunteer u kacayo bal soo eegaya gudkeena ku jira waxa ka baxsan adunyadu sida ay tahay isaguna marka uu sii baxayo wuxuu tamaanin oo marka uu go'aansanay in hadda marka uu inuu shahiidayo oo macnaheedu dhimanayo ayuu go'aansanay marka uu soo baxo ee marka inta gudka ka soo baxo oo adunyada u soo baxo ayaa marka wuxuu arki doonaa dhulkii oo marka Ya'juuj iyo Ma'juuj oo marka ay ka buuxsameen macnaheedu iyagoo dhintay ay marka halka ka buuxsameen oo meel laga kala maray aysan jirin ayuu marka arki doonaa markaas ay soo noqonay saaxiibadu marka uu yeeri uu ku ornaado soo baxa way soo baxayaan marka waxa arkaan dhulkii oo meel gacan la dhiga aysan jirin ilaa haddii jirto waxa yaala marka jirkii marka Ya'juuj iyo Ma'juuj oo dhintay ayaa meesha yaala. Intaas kadibna waxay arkeen marka dhulkii oo marka soo uraya oo marka macnaha meedka faraha badan ee Ya'juuj iyo Ma'juuj dirtii sida uu soo uraya markaas Ilaahay barayaan Ilaahay markay barayaan waqtigaas Ilaahay wuxuu soo deyn doonaa roobkaas oo marka dhulka dhan arlada dhan marka wada nadiifin doona. Hadiskan marka wuxuu sheegayaa in Ilaahay uu soo diri doono shimbir gaar ah uu soo diri doono shimbirahaas marka ay marka jirka meesha ku baxtay ee Ya'juuj iyo Ma'juuj ay marka guri doonaan labada hadis oo marka ka dhigan marka hore shimbiruhu markay guraan in marka dambana marka urtoodii iyo wasakhdoodiina marka in roobkaas uu nadiifin doono. Sidoo kale hadis kale oo ku jira Musnad Imaam Ahmed isna marka wuxuu sheegayaa in marka in Rasuulka sallam uu yiri in marka Ya'juuj iyo Ma'juuj ay soo bixi doonaan meel kasto taaga ay ka soo boodi doonaan wuxuu min kulli hadda min yasalun ribixinta quraanka ayuu isticmaalayaa ayaa haddaba marka meel kasta sida uga soo boodaan waxayna soo mari doonaan harada Al-Dabariya ayay soo mari doonaan waa hare weyn xagga min ka sheegi doonaa haradaas ay soo mari doonaan qaybaha ugu horeeya ayaa harada sida uu weyn biyo ka buuxaan ayaa cabbi doona kooda u dambeeyana marka ay soo maraan waxay oran doonaan halkan hari ahaan jirtay biyo ayaa halkan ku jiri jiray ciise iyo dadka raacsanayna gudkaasay ku jiri doonaan heer ay gaari doonaan in marka xoolo dhintay madaxiisa uu kala qaalisanaan doono 100 dinaar oo dahab ah. Intaas kadib ayay Ilaahay bari doonaan iyagoo Ilaahay weydiisanaya inuu ka badbaadiyo Ya'juuj iyo Ma'juuj. Markaas ayuu Ilaahay u soo diri doonaa qudur Ya'juuj iyo Ma'juuj qudur buu Ilaahay u soo diri doonaa taasoo ka dhigan marka Ya'juuj iyo Ma'juuj in markaas seefa aysan diri doonin laakiin qudurka Ilaahay u soo diray in markaa ku dhiman doonaan qudurka Ilaahay u soo dirina halka qorta ayuu ka qaniin doonaa waxayna dhiman doonaan sida dhimashadii iyo geeridii hal qof oo kale ayaa hal mar wada dhacaya oo hal mar wada dhiman doonaan. Hadiskan tabaan wuxuu inoo sheegayaa Ya'juuj iyo Ma'juuj oo sida u tiro badan oo boqolaal iyo boqolaal kun oo balaayiin iyo balaayiina iyagoo sa u badanay in markuu waxa yiri halka qoorta ka qaniino in dhammaantood dhimasho hal mar ah sidii hal qof u dhinta oo kale inay dhammaantood hal mar u wada dhacayaan sida u wada dhimanayaan. Hadiskuna marka uu sii soconayaa intii hore aan soo sheegnay ayuu markaas sii sheegayaa in ninkaas uu soo bixi doono uu eegi doono arki doono inay wada dhintaan meeshii marka jirkoodii iyo marka baqtiyoodii uu ka buuxsamay in marka Ilaahayna marka uu soo diri doono shimbiro marka sida qoorta geela oo kale qoorta waaweyn qoorta geela oo kale leh taasoo ku tiinsan macaan shimbiro waaweyn inay yihiin ayuu Ilaahay u soo diri doonaa oo marka baqtigooda ururin doonaa.
sidoo kale xadiiskana waxa uu sheegayaa in ya'juuj iyo ma'juuj in adduunyada dhan ay qabsan doonaan cid walbana ay layn doonaan ay dili doonaan runta u fiirso ya'juuj iyo ma'juuj marka ay soo baxaan cidda ay diliyaan ay cidda ay dili doonaan dabcan waxa weeye waa dadkii aan qiyso raacsanayn qof walba oon qiyso raacsanayn oo waqtiga adduunyada jooga oo gaala waxaa dili doona marka ya'juuj iyo ma'juuj baa dili doona iyo marka iyo maadaama hadda ciidankan marka la socda ciise maadaama yihiin ciidankii jabiyey marka dajaal ay yihiin iyo sidoo kale baaqigii qadimadii dajaal ee baxsaday iyagana marka waxaa dili doona oo marka oo gumaadi doona ya'juuj iyo ma'juuj ay marka xadiisku waxuu leeyahay marka ya'juuj iyo ma'juuj adduunyada dhan wada qabsadaan waxay iman doonaan marka jabal dhuur bay iman doonaan oo dabcana buurtii marka nebi ciise iyo dadkii raacsanaa ay la socdeene buurtii ay macnaha iyagu ku jireen halkaas ay iman doonaan markaas ay arki doonaan inaysan meeshaana qidi joogin ayn meeshaana wax bini aadam u joogin ay marka arki doonaan markaasuu marka iyaga mid ka mid ahi odhan doonaa hadda waxa aynu qabsannay dhammaan makhluuqaadka dhulka jooga siday u dhannaayeen waynu wada qabsannay oo innaga ayaa ka awood sarraynay haddana aynu ku duulno aynu layno makhluuqaadka kale ee markaas samada jira markaas ay leebabkooda xagga sare markaa ku ganayaan ilaahayna leebabkooda wuxuu u soo celin iyagoo markaa dhiig leh xadiiskana wuxuu sheegayaa in waramadooda ay markaa xagga kore ay saa ugu gujinayaan in markaa waramadiina markaa ay soo noqonayaan iyaga oo markaa dhiig leh markaas ayay haddana odhanayaan haddana waxaynu qabsannay wixii markaas samada jirina waynu qabsannay intaas kadib ayaa nebi ciise iyo dadkii la socday ay ducaysan doonaan ya'juuj iyo ma'juujna markaa ay sidaa ku dhammaan doonaan sidaa ku baabi'i doonaan haddaba bal haddaynu kusoo noqonay xadiiskii hore xadiiskaasi marka harada u sheegaya harada adabariya ee markaa biyuhu ku jiraan ay soo mari doonaan culimadeena marka inta ugu badani waxay dhahaan harada adabariya sidoo kale waxa weeye waa harada tiberias loo yaqaano sidoo kale kristankuna dabcan haradan waxay u yaqaanaan sea of galilee ayay u yaqaanaan haradaasna ilaa maanta way jirtaa dabcan falastiiniyiinta halkaa dega iyo carabta kaleba harada marka ilaa maanta harada dabariya ayay ugu yeedhaan harada weyn ee adabariya ee marka biyaha aadka u badan ay ku jiraan oo dabcan la moodo sidii inay bad tahay oo kale la moodo dabcan muddo aada u badan bay jirtay muddo ilaa 3,000 sano ah ayaa halkaa ku taallay kumanaan iyo kumanaan qarnina marka dadkii halkaa ku noolaan jiray intaasoo marka ilaa 3,000 sano ay dadkii halkaa ku noolaa soo waraabin jirtay sidaa darteed bal waxaad qiyaastaa ya'juuj iyo ma'juuj kooxda ugu horeeya ayaa marka harada intaa leeg ee sidaa u weyn ee muddada 3,000 sano ee sana ah bini aadamka soo waraabinaysay kooxda ugu horeysa ayaa hal mar liqi doona oo hal mar dhammaysan doona bal waxaad qiyaastaa makhluuqaadka noocaasihi maxay yihiin haradaas dabariyana dabcan qofku marka qofku u dhex joogo wuxuu moodaa sidii bad oo kale dabcan caadiyan bad maaha laakiin waa haro haddana waa haro aad iyo aad u weyn oona badda waxba ka dhicin sidaa darteed harada sidaa u weyneed ee biyaha sidaa u badanay ku jireen marka lagu dhaho marka lagu sheego hal koox oo kooxa marka ya'juuj iyo ma'juuj kooxda ugu horeysa oo keliya ayaa liqi doona oo dhammaysan doona runtii halkaa waxaad ka qiyaasaysaa ya'juuj iyo ma'juuj inay yihiin marka waxa khayru caadiya sidoo kale bal waxaad u fiirsataa ciidanka sidana ee cadowgii maxay yihiin ciidan heer xataa in ciise iyo markaa muslimiintii la socday ay xataa ilaahay uu marka uu ka qariyay xataa inay arkaan oo marka inay la dagaalamaan iska dhaaf inay xataa arkaan ayaa laga qariyey marka cadowga sidanahay bini aadam ma ah miya dabcan xagga dambena uga iman doonaaye bal qiyaas marka waana su-aal mudan marka in la isweydiiyo sidoo kale axaadiis kalena marka waxay sheegayaan in rasuulka sallam uu yidhi muslimiintu waxay si isticmaali doonaan ya'juuj iyo ma'juuj iyo hubkooda ayay si isticmaali doonaan sanado badan kadib macnaha markay dhintaan kabidib ay muslimiintu soo baxaan hubkooda waxaa si isticmaali doona muslimiinta sidoo kale xadiis kale oo ku jira musnad imaamu axmed waxau sheegayaa in waqtiga ya'juuj iyo ma'juuj marka in xataa xoolaha marka xoolaha dhulka jooga inay marka aada iyo aada u balbalaaran doonaan aada iyo aada marka u burburan doonaan xataa sidoo kale in khudaartu marka ay aada iyo aada u badan doonto taasoo inoo muujinaysa in marka ya'juuj iyo ma'juuj dhulka ay yimaadaan inay dhulka aada iyo aada u barwaaqaynayaan oo dhulku marka uu aada iyo aada u bacrimanayo waqtigaana dhulku xeer waxa uu gaari doonaa inuu aada iyo aada wax bacriman u noqdo heer marka xataa waqtiga dhulku uu noqon doono taariikhda bini aadamka markii dhulku ugu barwaaqaysaa sida ugu fiicanna u bacrimsmay taana waxaa inoo caddaynaysaa rasuulka sa slam xadiis kale waxau ku yidhi waqtiga halka rumaani waxa uu quudin doonaa qabiil dhan ayuu halka rumaani quudin doonaa sidoo kale jeeniga hilibka ah ee laxdu wuxuu ku filaan doonaa rag kooxa oo fara badan taasoo ka dhigan waqtiga dabcan in adduunyada wax walbaaba isbedeli doonaan wax walbaana markaa sidii hore lagu yaqaanay uu iska bedeli doono
sidaa darteed hadaba haddaynu markaa hadda aynu soo qaadanay aayadaha qur-aanka ah ee ka warramaya yajuuj iyo majuuj iyo sidoo kale axaadiista faraha badneyd ee ka warramaya yajuuj iyo majuuj haddaynu soo qaadanay haddana waxaynu isweydiinaynaa culimmadeennii hore maxay ka dhaheen yajuuj iyo majuuj ayaynu isweydiinaynaa marka koowaadna horta waxaan ku bilaabaynaa erigan ah yajuuj iyo majuuj muxuu yahay erigan asal ahaan macarabiba mise waa luuqad kale culimada qaaradaba waxay dhahaan yajuuj iyo majuuj asal ahaan waa carabi ereyga ajana waa uu ka yimid laakiin dabcan culimada qaar saas ma dhahaan waxayna u muuqataa in yajuuj iyo majuuj asal ahaan uusan carabi ahayn waayo dabcan luqada carabigu waqtiyo badan maysan soo jirin oo luqada carabigu meesheeda ugu sarreysay waqtiga rasuulka ay gaadhay laakiin dabcan waqtiga kasii horreeyey luuqado kale ayaa jiri jiray oo dabcan luuqadahuna way samaysmaano inta horumar soo sameeyaan ayay markaa isu soo bedelaan luqad kastana waa sidaas inkastoo dabcan hataa didowga marka luuqadaha ku takhasay in markaa luuqadaha gaargaar baa laisu raacdayo qolo kasta meed baa lagu ablaableeyaa marka ugu dambeysana dhammaan luuqadahaasi marka ugu dambeysa hal luuqad ayay isugu wada tagaan oo waxaa la yidhahdaa luuqad waxaa jirta dhammaan luuqadaha kale hoyo u ah oo dhammaan luuqadaha kale ay kasoo wada farcameene hadaba eriga hadaba dabcan yajuuj iyo majuuj sidoo kale dabcan islaamka ka hor waa lasii yaqaanay oo waa la isticmaali jiray tusaale ahaan oo kale bibleka testimenka muxuu ah old testimenka iyo new testimenka labadaba muxuu ahaa wuu ka warramaa oo gog and magog buu u yaqaanaa sidoo kale gog and magog oo yajuuj iyo majuuj markaa noqonaya sidoo kale dabcan waxaa ka warrama oo ku jirtaa midraajka kitaabka midraajka midraajkuna waxa weeye waa kitaab la odhan karaya sida tusaalaan oo kale waa tafsiirka yahuud oo kale la odhan karayo kaasna markaa isaguna wuu ka warramayaa kitaabka markaa midraajka oo dabcan culimo yahuuda oo waqti aada u fog jira ay qoreen oo marka oo la odhan karayo waa tafsiirka kitaabka yahuud oo kale la odhan karayo isaguna markaa gog and magog wuu ka warramayaa wuxuuna ka warramayaa dabcan waxyaabo fara badan oo marka oo islaamkeena ku sugan qur-aanka iyo markaa iyo axaadiisteenaba ku sugan oo kale ayuu isaguna markaa ka warramayaa haddaba haddaan intaa isla fahannay haddana waxaan isweydiinaynaa taariikhyahanadeennu sidee bay u fahmeen yajuuj iyo majuuj sidee bay u fahmeen haddaba ibnu kathiir isagu waxa uu leeyahay yajuuj iyo majuuj waa ilmo bani aadam oo markaa macnaha yajuuj iyo majuuj waa caruurtii nebi aadam u dhalayo macnaha makhluuqaad kale iyo waxyaabo kale oon bani aadam ahayn ma aha sidoo kale culamo kalena waxa ay sheegeen arrin kale oona dabcan markaa qur-aanka iyo sunnadaba aana ku sugnayn laakiin iyagunbaa markaa sheegay waxay dhahaan markaa yajuuj iyo majuuj waxay kasoo jeedaan asal ahaan waxay kasoo jeedaan yaafith ibnu nuux bay kasoo jeedaan oo nebi nuux wiilkiisa yaafith la odhan jiray ayay ka farqameen runta u fiirsa markaa arrintan iyo fahamkan muxuu aha ah in yajuuj iyo majuuj wiilkii markaa yaafith ay asal ahaan ay kasoo jeedaan dabcan arrintani waa arrin asliyan israa'iiliyaadah oo beebakana ku taala sidoo kale taabiciinteenii horena ayay markaa soo werin jireen oy sheegi jireen waxayna odhan jireen nebi nuux saddex wiil ayuu lahaa saddexda wiil ee nebi nuux u dhalana waxaa la kala odhan jiray saam iyo haam iyo yaafith sidaa darteed runta u fiirso fahamka sidana markaa qaadiyan waa faham israa'iiliyaada oo bibleka laga helo fahamkaasoo markaa sheegaya in nebi nuux uu lahaa saddex wiil oo la kula odhan jiray saam iyo haam iyo yaafith dabcan fahamkaana taabiciintiinii hore qaar badan oo kamida ayaa sidaasoo kale iyaguna markaa u fahmi jiray laakiin ma aha faham iyo aragti qur-aanka iyo sunnadaba ku jira ma aha sidaa darteed dabcan sheekadan oo kale maadaamaysan arrin qur-aanka iyo sunnada ku sugan maadaama aysan ahayn laakiin iska sheeko un tahay qofka marka laba ikhtiyaar buu leeyahay qofka hadduu doono lagu aamini karaa hadduu doonana markaa ma aamini karayo in lagu aaminaana dabcan waajib inaguma aha sababtoo ah wax qur-aan iyo sunno ah ma aha ileene fahamkaasi markaa wuxuu sheegayaa saddexda wiil ee nuux dhalay ninka saam la yidhaahdo dadka samatiga ah ayaa ka dhashay sidaa tusaale ahaan oo kale carabta iyo markaa kale dadka kale ee yahuudda iyagu markaa ninka saam wiilka saam la yidhaahdo ay iyagu markaa ku abtirsadaan iyo sidoo kale waxaa soo raaca markaa carabta iyo yahuudda waxaa soo raaca faris iyo ruum iyaguna saam bay ku abtirsadaan sidaa darteed afartaa qolo waa carabta yahuudda faris iyo ruume afartaa qolo wiilka saam ayay ku abtirsadaan sidoo kale markaa aragtidani waxay leedahay wiilka hamna waxaa ku abtirsada dhammaan dadowga barbarka ah dadka qibdiyiinta ah dadka suudaaniyiinta ah si kale marka loo eego dadka afrikaanka oo dhanina wiilka marka ham ayay ku abtirsadaan sidoo kale wiilka saddexaad ee yaafithna waxaa ku abtirsada oo gala dadka atraagta ah dadka marka xagga dhinacaasha gala ruushiyaanka iyo atraagta iyo dadka turkida ayo iyo sidoo kale iyo yajuuj iyo majuuj iyaguna marka wiilka yaafith ayay ku abtirsadaan
runtii xaqadana marka laga hadlo fahamka noocan ahi wuxuu u muuqdaa dabcan faham marka xoogaa qunsurnimo ah oo dadkii marka lakala abla ablaynayo dadkii lakala qaadqaadayo jinsiyadihii marka dadka lakala saarsaarayo oo mararka qaar xataa dadka qaar ay dareemi karayaan in jinsiyadoodu ay xoogaa yara hooseysa yari liidato dabcan fahamka noocan ahina maadaama uusan ahayn faham asal ahaan qur-aanka iyo sunnadeena ku sugan arrin iska israa'iiliyada ay tahay dabcan inaynu aaminay xataa aynu run u qaadanay xataa arrin haboon oo bannaan xataa ma aha. Saa darteed hadaba Ibnu Kathiir marka isagu waxa uu leeyahay Ya'juuj iyo Ma'juuj waa caruurta Yaafith oo marka halkaas iyo marka fahamka noocaas ayuu qaadanayayo halkaasuu marka Ya'juuj iyo Ma'juujka uu gelinayaa. Sidaa darteed fahamka noocaasna dabcan inta ugu badan culimadeennii marka culimadeennii dhexe intooda ugu badani fahamkaas Ibnu Kathiir oo kale ayay qaateen sidaana marka Ya'juuj iyo Ma'juuj way u fahmeen. Haddaba sidoo kale haddaan fahamka labaad aan u imaano horta marka koowaad in Ya'juuj iyo Ma'juuj ay bani aadam yihiin dabcan arrintaasi waa arrin sax u muuqata sababtoo ah xadiiskan hore usoo sheegnay ee saxiix bukhaari ku jiray marka ilaahay uu nebi aadam ku odhan doono dadka arunaarka caruurtooda kasoo saar oo marka uu nebi aadamna caruurtiisa 99 soo saar lagu odhanayo marka caruurtaada lagu leeyahay taas waxay ka dhigan tahay Ya'juuj iyo Ma'juuj maadaama caruurtaadii la yidhi in marka Ya'juuj iyo Ma'juuj inay horta bani aadam yihiin ayaa marka halkaa inooga cadaan oo Ya'juuj iyo Ma'juuj makhluuqaad kale ma aha laakiin waa bani aadam. Sidoo kale waxaa jira marka faham saddexaad oo culimadeennii hore ay qabeen ayaa jira fahamka saddexaadna runtii waa faham aad iyo aad u qariiba oo marnaba maskaxdeenna hadda aan geli karaynin runtii una fiirso waxa aadna fahantahan haddii arrin iyo sheeko iyo dhacdo ama aragti ama fahan uu ku qoran yahay marka luuqadda carabiga kitaabkana waqti hore la qoray dabcan wax walba oo waqtiga hore la qoray kama dhigna inuu wax boqolkiiba boqol sax yahay kama dhigna mararka qaar dabcan arrintan aan soo shee aan hadda aan sheegi doono kale ayaa mararka qaar dhacda arrin taasoo marka inoo caddaynaysa dabcan haddii sheegu marka uusan qur-aanka iyo sunnada uusan toos uga caddayn laakiin meelo kale iyo afkaaro kale iyo waxyaabo kale uu qofku xataa uu keenayo waxaad u fahantaan dabcan in qofkaasi markaa in arrintaasi marka aragtidiisa una tahay adiguna aadan hadda ku khasbanayn wax walba oo qofka kale aragtidiisa ah qofkaas xataa dabcan hadda sheekha ahaado qofka sheekhay waa bini aadam mararka qaar khalad baa ka dhici karaya adiguna adiga laga rabo marka inaad qiimeyso qof qofka sheekhay waxa uu kuu sheegayo ma arrin qur-aanka iyo sunnada ku sugan ba inaad qiimeyso adiga ee lagaga baahan yahay. Fahamka saddexaad ee culimadeenna hore qaar ka midi ay qabaana waxa weeye habeen habeenada kamida ayaa nebi aadam ayaa xogaa uu riyooday markuu riyooday ayaa manidii nebi aadam ayaa dhulka ku dhacday manidii marka dhulka ku dhacdayna isla markii way soo booday waxayna noqotay Ya'juuj iyo Ma'juuj dabcan sawirnaha noocaas oo kale markaad aragto dabcan ma odhan karaysid arrintan aaminayayo waa arrin sugan ma odhan karaysid inay iska caddahay arrintan inaysan qur-aan iyo sunno ku sugnayn dabcan waa iska fahmi kartaa inay arrin israa'iiliyaado tahayna dabcan waa dareemi kartaa. Dhalinyarteena muslimiinta ana dabcan waxaa looga baahan yahay inay horta fahmaan in aragti walba iyo faham walba oo kitaab hore oo qadiima oo luqadda carabiga ku qoran laga helayay inuu fahamkaas uu saxsanaa oo sax ahaa inay qaabka u fahmaan dabcan looma baahna waa inana fahmaan dabcan qofku marka waqtigana jooga ama dhalinyarta waqtigan jooga waa inuu fahmaa dabcan shay walba oona qur-aanka iyo sunnada ku sugnayn uu qof kale u sheego in waxaas sax noqon karayo khaladna noqon karayo. Saa darteed hadaba fahamka saddexaad aan soo sheegnay ee markaa aan hadda sheegnay ee muxuu ahaa dhulka ku dhacday durba bug waxaa kasoo baxay meesha Ya'juuj iyo Ma'juuj waxay leeyihiin saa darteed bay leeyihiin marka Ya'juuj iyo Ma'juuj waa bani aadam weyaan laakiin bani xawa maaho xawa ma aysan arrin saasay ku dhasheen bay markaa leeyihiin dabcan arrin aan markaa macquul ahayna haddaba inay tahay waa dareemi kartaane. Sidaa darteed hadaba haddaan marka aan soo gunaanadno oon marka aan isku soo darno fahamkii Ya'juuj iyo Ma'juuj ay ka aaminsanaayeen culimadeennii hore iyo culimadii dhexe labada culimo oo la isku qabtay fahamka ay ka aaminsanaayeen Ya'juuj iyo Ma'juuj waxa uu leeyahay Ya'juuj iyo Ma'juuj waa qabiil degan tacallada adduunka meel ka mid a degan kuwaasoo marka aada u tiro badan gidaar lagu ooday halkaa ku jira maalin walba gidaarkaa soo qodaya doonaya inay soo baxaan. Xataa kutubteenii hore kitaab ka mid a ayaa marka nin qoraya ayaa waxa uu leeyahay aniga saaxiibkay ayaa wuxuu u socdaalay halka adduunyadu ku dhammaato indhihiisana wuxuu ku soo arkay gidaarkii ay ku jireen Ya'juuj iyo Ma'juuj. Sidaa darteed
fahamka ah in Ya'juj iyo Ma'juj ay yihiin marka qabiilka sida u fara sida u tirada badan kumanaan iyo kumanaan kun oo sanana noola halka ku jiray gidaarkaas oo sida u hayo gidaarka dhinaca Ciise kale qofku uu istaagayo gidaarka dhinaca ka sheesana iyagoo sida u tirada badan ay ku jiraan ilaa maanta ay nool yihiin oo halka ku jiraan fahamka sidaas waxa qaba culimadeena hore iyo culimadeena dhexe ayaa qaba culimadaas oo aan ahayn culimada axadiista iyo quraanka aan ahayn laakiin culimada kale ah haba u badnaadaan culimada taariikhiyanada ee ayaa hadaba fahamka qaba tabaan culimada horena inay sida u fahmaan ay marka sida dhahaan arinta waxa ku kalifaysay oo arinta u keenaysay tabaan waxay ahaayeen waqtigoodii marka cilmiga ay lahaayeen ayaa inta ku koobnaa waqtigoodana adduunyada waxa ay ka yaqaanaan ayaa inta ku koobnayd runtii waxyaabaha sidaas oo kale ana qofka inuu aamino ama uu sida u maleeyo waqtiga hore qofka waxa uu kalifaysay dabcan waqtiga hore dadku miisan socdaan jirin daafaha adduunka lama kala tegi jirin sidaa looma soo wareegi jirin qofkuna meesha uu marka uu ku dhashay ee uu joogo ayaa isagii afartiisii awooba halkaas meel dhaafi jirin sidaa darteed in marka sheekooyin fara badan oo qariib qariiba waxyaaba aan caqliga geli karaynin in qofka looga sheekeeyo oo qofku uu fahmo waqtiga hore aad iyo aad bay u koobnayd aadi aadna marka way u fududayd dadkuna sidaa dhibka yar ay marka wax ku fahmi jireen wax u qaadan jireen sidaa tirsi hadaba maadaama oo dabcan hadda adduunyada ay isbedeshay aqoonta dadku ay korodhay dabcan waqtiyadii hore fahamkii iyo aragtida adduunyada laga haystay iyo fahamka maanta adduunyada laga haystaa ay kala duwan yihiin hadaba bal haddana waxaanu u imanaynaa casrigeennan iyo waqtigeennan iyo waqtigan intan adduunku u casriga noqday culimadeenna waqtigan joogtaa sidee bay u fasireen una fahmeen Ya'juj iyo Ma'juj ugu dambeyntii xalqadana halkaas ayaan ku joojin doonaa dabcan insha allahu xalqadeena u dambeysa oo noqon doona xalqada u dambeysa aynan ka warrami doona Ya'juj iyo Ma'juj ayna marka soo bandhigi doonaa bal fahanada kale iyo aragtiya kale ee culimada casrigeena jooga ay marka ay u fahmeen una fasirayaan Ya'juj iyo Ma'juj sidaa darteed intaan insha allahu barnaamij kale ku kulmi doono dhammaantiin baynu isqaamayaa.